kulan ballaaran oo ay goobjoogka ahaayeen meedii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa loogu hambalyeeyey Ruweyda Qaasim oo magac iyo milgaba u soo hoyisay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna dadkii ka soo qaybgalay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in lagu garabsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed xifdinta iyo xambaarista kitaabka Eebbe. anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Markas Tibyaan iyo ardadiisa iyo macallinkiisa, waxaan idin leenahay jasaakum allahu khayran. Tonight, on this special night where we have all come together to commemorate and recognize our beloved, my sister, our sister, Ruweyda Qaasim. Gabadhan yar ammaan fiican bay inaga gudbisay, mahadnaq iyo abaal bay dhammaanteen inagu leedahay. Adeer Ruweyda, shukran, waad mahadsan tahay. runtii caawana waa habeen farxad weyn leh weeye, farxad aad iyo aad u weyn baynoo leedahay. Ilmo yar oo halkan loogu dhashay oo maaragtay aynu innagu inta ku korinay inuu adduunka oo dhan u ka soo qaaday qur-aanka, markaas kale runtii waa sharaf weyn weeye. Waxa aad haysataan wax ka fiican oo haysta qof bini'aadamuna ma jiro. Waxaa la rabaa inaad ku degtaan ood ku faraxdaan oo aad ku sharaftantaan oo aad ku faantaan oo aad ogaataan wixii ugu qiimaha badnaa qofka la siin lahaa in lagu siiyo. Alxamdulilah, qur-aankan ilaahay nagu sharfay oo ubadkeenna ku sharfay oo ummadda Soomaaliyeed ku sharfay oo aad ku ammaanan tihiin oo meel walba aad joogtaan Soomaali lagu yaqaan inay ahlul qur-aan yihiin, qur-aanka akhrintiisa aan badinno. Alukhtu Ruweyda, Ruweyda ayaan u mahadnaqayaa kaalintii ay soo gashay كسو قشي ترتنكاس الدنيا ده. وجعلنا للمتقين إماما أئمة في الخير، نقتدي بمن قبلنا من الصالحين والأخيار، ويقتدي بنا من بعدنا من الصالحين والأخيار. أولا قاسم عرورتي الله أبركي، إله سبحانه وتعالى عرورتي الله نبركي، إله أنت كربيس كربذك قاد. إن حفاظه أي بضنتهاي، لكن أدمود إن بضن ku dhaqankii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aad u hooseeyo. Masalada masalo muhiim ah weeye la dadka muslimiinta ah in qur-aanka uu wax ka bedelo, taafiir qur-aanka uu ku yeesho. Maamulaha iyo macallinka markaska Tibyaan ee xifdinta qur-aanka kariimka ee dhaca gobolka Minnesota, macallin Cabdinaasir Faarax Geelle, ayaa bogaadiyey cid kasta oo ku garabsiisay guusha caawe loo dabaaldegayay ee ay ka u ka tahay Ruweyda Qaasim. Juhdiga iyo mirahan guranayno ma aha juhdi hal qof iska leeyahay. marar far badan way dhici kartaa in la dhaho maaragtay hebel baa macallin waa hebel, laakiin waa miro kulli laga wada qayb qaatay. Macallin ha noqoto, waalid ha noqoto, macallimiin iyo maaragtay culummo iyo maaragtay waa lagu wada leeyahay, miraha waa la wada leeyahay. marka dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.